sheegeen in ay Itoobiya ay ka weerari doonaan magaalada Addis Ababa. Saraakiil ka tirsan wasaaradda Gaashaandhigga oo arintan xogogaal u ah ayaa sheegay in saddex markab oo dagaal oo fadhigeedu yahay bariga dhexe oo lagu kala magacaabay US Axis, USS Portland iyo US Pearl Harbor in la geliyo heegan sare iyo inay diyaar u noqdaan xilli walba inay caawiyaan safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa hadii dhibaato la soo gudboonaato iyo sidii ay u bixin lahaayeen taageerada daadguraynta hadii taasi lama huraan ay noqoto. Maalmo ka hor aqalka cadee dalka Mareykanka ayaa kula taliya dadka Ameerikaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Itoobiya iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo colaadaha hubeysan ee ka jira gobollada waqooyi ee dalka Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ee dalka Itoobiya ayaa dib u soo cusboonaysiisay bayaan ay soo saartay maalintii shalay ka dib digniin ku socota muwaadiniinteeda ee ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaas oo laga yaabo in maalmaha soo socda weerar ay ku qaadaan jabhadaha hubeysan sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Ma jiro wax qorshe oo lagu duulinayo ciidamada Mareykanka gudaha dalka Itoobiya si loo daadgureeyo muwaadiniinteena sida Afghanistan oo kale, taasoo ahayd xaalad gaar ah sababo badan oo jira aweed. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka oo la hadlay warbaahinta. Waxaa kale oo uu shaacu ka qaaday in muwaadiniinta Mareykanka waajib ay ku tahay inay si iskood ah isaga baxaan gudaha dalka Itoobiya. Mareykanka iminka waxa uu heegan buuxa uu geliyay saddex ka mid ah maraakiibtiisa ku sugan bariga dhexe, kuwaas oo diyaar u ah mar walba inay ka jawaabaan baahi kasta oo safaaradda Mareykanka ay caawinaad kaga baahatay ciidamada kaga sugan wadamada bariga dhexe. Waxaa tani ay ka dhigan tahay dowladda Mareykanka inay si weyn u doonayso mar un in ay faragelin ay ka samayso gudaha dalka Itoobiya, laakiin uma suuragelaysa iyada oo aanan wadada cad ku imaanin. Mareykanka si dadban ayuu u taageerayaa xogaga ka soo horjeeda Abiy Ahmed, waxaana warbaahintooda mar walba ay boonboonayaan guulaha jabhada TPLF ay gaarayaan iyo suuragalnimada in lagu duulo Addis Ababa, iyadoo dadka deegaanka ee magaalada Addis Ababa ku sugan ay noo sheegayaan in xaaladda xitaa aanay u muuqan goob dagaal uu ka socdo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa marka la eego. Haddii aad ku sugan tahay Addis Ababa, fadlan qaybta hoose aragtidaadii noogu reeb mahadsanid. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waxay shaacay ka qaadeen in cabsi xoogan ay ka qabaan in weeraro kala duwan ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa sii wada cadaadiska ay ku hayso dowladda Itoobiya sidii ay u yeeli lahaayeen damacooda ku wajahan gobolkaasi, waxaana hadda ay tabisay cabsida ay ka qabto weeraro ka dhaca gudaha magaalada Addis Ababa. Ma aha kuwa mucaaradka ah, waa kuwa argagixisa sida ay sheegeen. 48 saac la soo dhaafay Mareykanka waa markii afraad oo hadalla cabsi gelin ah ay ka tabiyaan gudaha dalka Itoobiya. Mar waxay ahaayeen saaxiibada ugu horeysa ee gobolka marka la eego gudaha Itoobiya, laakiin hadda Mareykanka wuxuu u muuqanayaa inuu si weyn u kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada iyo qaabka uu wax u wado ra'iisul wasaaraha.